waqtiyadan soconaya iyo waayaha adduunyada waagii guduutaba wuxuun baad arkaysaa wacdi iyo la yaaba leh, welwelka iyo murugada, wiiqdanka iyo argagaxa, wiirsiga wixii daran, wixii dantaad leedahay, wixii kaa dayici kara, wixii hoyga aakhiro, wixii kaa hallayn kara, wax kastoo ku hodi kara weligaa ka dheerow. Waqtigii adkaadaa marun buu wacnaadaa. Waddadaad maraysona waa inaad ogsoon tahay halkay kugu wadayso waqtiyaanu kuu dumin. Haddaad wehel ka dhigato wacyiga iyo diintiyo, wadiiqada wanaagiyo, caawimada walaalka, wanaag aad ka talisaa wax kastoo aad jeceshahay, ogow way kuu hagaagiye. Haddii aad waqtiga lumiso, ogow wad baan ku dayni. Weesada qaado, wax dhigo, waqtigu wuu soconayaa, adduunkuna wuu dhammaan. Ciidina ku waari mayso aakhira loo wada socdaa. Ciidina ku waari mayso aakhira loo wada socdaa. Weyna waadigaa raxmaana, weyna waadigaa raxiima, adaa waaxido kariime, quluubtayda wanaag ku beer, wanaag iyo samo ku beer.